kulanti wacan daawade meel walbo dunida ka joogtid kusoo dhawow taxanaha Mustafa iyo Meeriya xalqadaha kale ah xalqada 12aad iyo midda 13aad oon muuqaalkan ku wada falanqeyn doona. Xalqadii 11aad waxay ku dhamaatay gabadhii Meeriya ahayd oo isbitaalkii laga soo ceeriyay oday Qudrad ayaana furka ku tuuray wuxuu yiri nolosha wiilkaygii ka dhaxbax darta ay xabad ugu dhacday marka iga tag ayuu leeyay wajigayga ka dhaqaaq markuu soo buriyo banaanka u soo baxdo waxay ka soo dabagali doonta markaasi Gonja xalqada 12aad meesha ay ka bilaaban doonta. Gonja ayaa Meeriya qaban doonta waxay dhihi doontaa adiga dartaada ay Mustafa xabad ugu dhacday goormay nolosheena ka dhaxbixaysa goormay ninkayga ka haraysa ma xishoonaysid miyaa faaq hadalla noocaas ay ku bilaabi doontaa. Haddaba gabadhii Meeriya ahayd ayaa iyadana markeed isdifaaci doonto waxayna markaasi qaban doontaa Gonja waxay leedahay Gonja ma waxaad u maleysaa in aniga darteedii Mustafa dhib u soo gaarayaan ma ahan ee xaqiiqada waxay tahay adiga dartaada in Mustafa dhibkan ugu dhacayo waayo colaadda labada qoys dartiis ayuu Mustafa wax u gaarayaan waana dibkaas adiga shiday Mustafa sidaad u guursatayba dhibka ma haro mana ku jeclo marka maxad isku nabaysaa ninkani hadallo kulul ayay idana markeedii ku tuuri doontaa markaas ayay leedahay haddaad nafsadaada ka fikireenin xitaa gabadha yar iyo malayka ah maad ka fikirtid. Meeriya markay sidaas u canaanato Gonja goobtii way kasoo tagi doontaa Gonja ayaa isqaban doonta xoogaana waxay dareemaysaa in qaladkeedii la tusay. Haddaba waxaana la tusayaa markaasi Mustafa oo dharkiisii xirtay inuu Meeriya ka dabagalan isku diyaarinayo walaalkiis iyo abiis ayaa celinaya laakiin hadal uu ka diidi doonaa wuuna soo ambabixi doonaa isagoo wacad ku maray inuu Meeriya soo celiyo sidoo kale tan xaaskiisii ayaa isku dayaysa inay celiso waxay leedahay Mustafa iga tagin laakiin dhig jalaq uma siin doono wuu soo bixi doonaa. Haddaba Mustafa sidoo u soo socdo gurigii gooniga ahaa ee Meeriya degneed ayuu imaan doonaa albaabkii ayuu garaacayaa wax ka furo ayuu weynayaa wuxuuna fahmayaa in Meeriya aysan guriga imaanin wali balse wuxuu ku rajo weyn yahay inay imaan doonto sida awgeedii guriga banaankiisii kursi yaala ayuu isaga jiifan doonaa. Kadib gabadhii Meeriya ahayd iyadoo waxay booqatay muqaayadii haweeneydii markii hore ama xalqadii hore ay kula kulmaysay maadaama boorsadeedii iyo alaabteedii muqaayadaasi u yaalaan markaasi adeerkeed ayaa dushi sare kaga jeedo. Haddaba haweeneydii ayay u tagi doontaa wax walba oo Meeriya kusoo dhacay goobtaas ayay ka sheegi doontaa haweeneydii ayay u sir qarsanaysaa maadaama markii hore iyada ay kula talisay inay baxdo misana uurka ninkii lahaa ay usoo sheegto. Haddaba waxay leedahay hadda kadib go-aan ay arrinkuma degdegi doono gurigayga ayaan aadayaa si degan markaan u tashto ayaan ka fikirayaa inaan bixi doono inaan ninkan uurka yeelay aan u sheegi doono cunigan inuu isaga leeyahay in kaleeto maadaama haweeneydii si fiican aysan isku aqoonin Mustafa ayaa magaciisii Mustafa in la dhaho xitaa uma sheegi doonto. Kadibna Meeriya boorsadeedii intay soo qaadato ay soo dhaqaajin doontaa banaanka ayay kula kulmi doontaa adeerkeed ayaa cafis ka dalban doona gabadhii wuxuu dhihi doonaa gabadheydii adduunkan qof walba qalad wuu galaa anigii iyo xaaskaygina qalad ayaan kaa galnay lacag ayaan kaa jeclaysan oo kaa dooranay marka iga raali noqo laakiin mar walba aniga adduunkan dadka qofka igu qalisan waa adiga shayga igu qalisanna waa adiga hadda kadibna lacag kaama jecli laakiin hunguri weyni iyo waa ii gashay waa been ma ahan balse hadeer waan kasoo noqday qaladkaygii waxaan rajeynayaa inaad aniga iyo xaaskaygaba nacafin doontid. Markaas ayay Meeriya oyn doontaa waxay leedahay adeer dunidan cid kale iima joogto aan adiga ahayn waana ku cafiyey. Haddaba iyagoo sidii u wada joogaan odaygii xaaskiisa iyo soo wici doonta maadaama guriga ay imaadeen dadkii lacagta ku lahaa odayga oo dhulkii rabeen ama lacagta midkood markaas ayay dhihi doontaa guriga degdeg ku imo arrin muhiim ayaan kuu sheegayaa wuxuu dhihi doonaa dhib miyaa jiro may dhib ma jiro ayay dhihi doontaa way ka qarin doontaa degdeg imo ayay leedahay markaas ayuu dhihi doonaa hadeer ayaan soo baxayaa sidoo kaleetana wuxuu dhihi doonaa Meeriya soo bax adigana waan kusii dhoweynayaa ilaa gurigaadii sidii ayayna Meeriya gurigeedii kusoo aadi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa oday Qudrad iyo Gonja oo gurigii imaadeen markay guriga imaadaan Gonja way cariisan tahay qolkeedii ayay toos u aadi doontaa laakiin Qudrad iyo reerkii way wada fadhiisanayaan. Qudrad markaas ayuu arrinka Mustafa ka hadli doonaa markaas ayuu leeyahay Mustafa waa inaan intay goori tahay in gacanta ku dhignaa gabadhan iyo isagana aan kala fogeynaa si qoyskiisii uusan u burburin.
haddaba muuqaalkii xiga waxaana la tusayaa markaasi Nihaad iyo qoyskiisii oo miiskii cuntada wada fadhiyaan oo wada cunteynayaan. Iyagoo sidii u fadhiyaan waxa u imaan doonto Nadiira oo biskooladii wadato. Nadiira markay imaatay biskooladii ayay miiska saari doontaa. Waxay dhihi doontaa Nihaadow sidan miyaad khiyaanoole u tahay? Markaan xabad kugu dhuftay waxaad i tiri arrinkan ani adiga bes anaga dhexayso. Maxay tahay inaad haddana baxdid oo biskooladii qadatid oo Mustafa ku dhufatid? Markaas ayuu dhihi doonaa aniga kama dambeeyo waxna kama ogi. Markaas ayuu Nihaad fahmi doonaa in walaalkiisii ka yara ee qalib ahaa uu falkan sameeyey. Markaas ayuu walaalkiis ka yara qaban doonaa. Xitaa odaygii meesha jooga wuxuu dhihi doonaa ma intaad biskooladii qaadatay ayaad ku dhufatay Mustafa? Markaas ayay Nadiira canaanan doontaa qalib. Waxay dhihi doontaa walaasha ninkeedii miyaad xabad ku dhufatay? Gabadhaad abtiga u ahayd nin aabaheed miyaad xabad ku dhufatay? Run ahaantii wax fiican ma aadan samayn ayay dhihi doontaa. Goobtan way kasoo degaysaa. Kadibna qalib aabihiisii ayaa qabsan doona. Aad iyo aad ayuu u canaanan doonaa. Qalib isagana wuu isdifaaci doonaa. Wuxuu dhihi doonaa aniga falka aan sameeyey bisley miya idin muuqdo? Reerkan reer qudrad ah oo Mustafa iyo Shaahin iyo Nadiira ay kasoo jeedaan. Inta dhib ay inoo geysteen ma ogidin miya? Walaalkay iyo xabad ku dhufteen. Reerkayga ayay intaanoo sano dhibaateynayaan. Mar walba qudrad maxad aabba uga cabsataa ayuu dhihi doonaa. Aad iyo aad ayuu oday wiilkii u qaylin doonaa isagoo aabihiisii inuu canaananay aad moodid. Ugu dambeynna isagoo caraysan ayuu goobtii ka tegi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Mustafa aabihiisii qudrad oo maqaayadii yimid. Haweeneydii uu la hasaawayay ayuu halkaasi kula kulmi doonaa. Wuxuu u sheegi doonaa barobaleemkii dhibaatada noloshiisii haysatay iyo qoyskiisii soo wajahday in wiilkiisii xitaa uu dhaawacan yahay. Markaas ayay idinna dejin doontaa. Aad iyo aad ayuu markaasi maskaxda ugu degsadaa halkaasi. Mar walbo dhib la kulmo halkaas ayuu imaadaa. Maadaama fikrado fiican ay haweeneydaas u soo kordhiso. Koob shaah ayuu dalban doonaa. Waxayna fikrad ahaan u soo jeedin doontaa in gabadha Nadiira ah ee wax walba uu weydiiyo isaga. Waxay dhihi doontaa hadduuba dhibkaas dhacay gabadhaada Nadiira waa inaad weydiisaa. Waayo isagaa dhihi doona wiilkayga xabadda lagu dhuftay gabadhayda Nadiira darteed inay xabadaas ugu dhacda ayaan ka shakisanahay ayuu dhihi doonaa. Markaas ayay dhihi doontaa hadday sidaas tahay gabadhaada Nadiira warayso iyadaa wax walba kuu sheegi doonto. Odaygiina fikradaas ayuu ku qancaya wuuna soo baxayaa. Waxaana la tusayaa markaasi Nadiira oo macaamiil cusub u timid. Halkaas ayayna shaqadeedii kasii ambaqaadaysaa. Sidoo kale tan Mustafa meeshii ayuu weli hurdaa. Mary ayaa imaan doonta gurigeedii. Markay timaado guriga hortiisa waxay ku arkaysaa Mustafa oo hurdo. Markaas ayay leedahay Mustafa maxaa halkan ku keenay? Waad xanuunsaneed. Dhaawac ayaa tahay. Isbitaalka inaad joogtid ayaa loo baahnaa. Markaas ayuu dhihi doonaa isbitaal uma socdo. Halkaas ayuuna ku dhankan doonaa. Waxayna u muuqataa labadoodii inay gurigaasi sii wada joogi doonaan in cabaar ah. Muuqaalkii xiga waxaana la tusayaa markaasi Shaahin iyo xaaskiisii oo wada joogaan. Dabaqa sare ayay saaran yihiin. Hoosna waxaa fadhiyo oday qudrad oo sugaya gabadhiisii Nadiira. Nadiira markay timaado qudrad wuxuu dhihi doonaa soo bax ina keen gabadhiidii waan israacinaa meel ayaan aadaynaa. Wuu soo wadi doonaa gabadhii. Haddaba markaasi Shaahin iyo xaaskiisii way walwalsan yihiin. Odayga saacan intuu gabadha u wadaa dhib miyaa dhici doona? Su'aalo noocaas ayay ka gooxayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Mary oo dhaawacii faashad ka saaraysa Mustafa. Maadaama dhaawacii meeshii dhiig oo ka yimid. Markaa meeshii ayay mar labaad xiraysaa oo faashad iyo suuf ayay ka saaraysaa. Kadibna waxaana la tusayaa Gonjo oo gabadheedii labis u xiraysa ama dhar u gelinaysa. Gabadhii Malika ayaa dhihi doonto aabba ma naga tegayaa? Adii aabba misfuraysaan? Aabba caawa ma imaan doona miyaa? Su'aalo noocaas ay mar walba ku wareerin doontaa. Haddaba Gonja ayaa gabadheedii dejin doonto. Ugu dambeyn muuqaalka xiga ee xalqadda 12aad ay ku dhammaanayso waxaana la tusayaa markaasi oday qudrad iyo Nadiira oo imaadeen guri kale. Waana gurigii biskoolada lagu qarinayay. Biskooladii meeshii uu isagoo ku ogaa waana gurigii beerta ku yaalay. Markaas ayuu furi doonaa qasnadii. Biskooladii ayuu ka weyn doonaa. Markaas ayuu Nadiira weydiin doonaa wuxuu leeyahay gabadhayda Nadiira biskooladii halkan ku jirtay. Shakigiisii ayaana hadda rumoobay. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Nadiira oo indhaha taagaysa maadaama ay fashilantay oona la qabtay. Haddaba xalqadda 13aad isla meesha ayay ka bilaaban doontaa. Xalqadda 13aad waxay ka bilaabanaysaa gurigii beerta iyadoo la wada joogo. Oday qudradna biskooladii uu la'yahay. Nadiirana aysan jawaabaynin. Waxaa goobta imaan doonaan markaasi ninkii Nihaad ahaa iyo hooyadiisii isla jiraan oo biskooladii wadaan. Duqdii ayaa dhihi doonto
biskooladan aad raadinaysid waa tanaa. Biskooladanna laba xabadood ayaa laga riday. Mid waxay ku dhacday wiilkayga Nihaad, midna waxay ku dhacday wiilkaada Mustafa. Waxaana kala rideen gabadhaada Nadiira iyo wiilkayga Qaalib. Marka hore Nadiira ayaa ku dhafatay Nihaad xabadan, kadibna biskooladii waxaa isla biskooladaas soo qaatay Qaalib si uu walaalkiisi ugu argudo ayuu wiilkaadii Mustafa xabad ku dhuftay. Sheekada waa sidaas ee qudradow. Hadeer labada dhinacba waan kala dhib qabnaa, marka hadeer waan kala qabnaa ayaan sheekada meeshas ku damino, wax walbana meeshas ku dhamaadaan. Isagana wuu aqbali doonaa, waayaha ayuu dhihi doonaa, wayna bixi doonaan. Kadib Nadiira ayaa aabaheed dejin doonta, waxay leedahay aaba wax walba waxaan u sameeyey wax kale ma ahan inaan ninkayga u argudo. Adiga baxaaskaada way kaa geeriyootay, murugo badan ayaa dareentay. Aniga ninkayga markuu iga geeriyooday murugo badan ayaan dareemay, waxaana istusay haddii aan Nihaad dilo inaan qaboobi doono. Markaas ayuu dhihi doonaa hadeer Nihaad xabadood ku dhufatay ma qabowday. Markaas ayay jawaab ma siin doonto, wuxuu leeyahay orod banaanka igu sug. Kadibna markay baxdo ayuu sawirkii xaaskiisii la soo bixi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa xaaskaygii haddii aad noolaan lahayd wax walba adiga iga dabiri lahaa. Maanta nolosha aan ku jiro sidee adiga noloshan iyo caruurtan oo kala dabiraysay, aniga ma qaban karo ayuu dhihi doonaa la-aantaa waxba. Markaas muuqaalka xiga waxaana la tusayaa markaasi waa xilli habeen ah. Mary ayaa Mustafa ku dhihi doonto beri subaxdii isbitaalka waa inaad ku noqotaa, daawooyin fiican ayaad u baahan tahay, inta ka bogsanaysid isbitaalka ayaad ku jiraysaa. Isagana wuu diidi doonaa, wuxuu leeyahay inta ayaan joogayaa. Kadibna waxay leedahay waan kuu soo laabanaya, biyo cabtid ayaan kuu keenaya ee isug. Hoos ayay usoo degi doontaa, waana xilli habeen ah. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa markaasi subaxdii ayaa la gaaray. Marka qoyskii Mustafa ayaa wada sheekeysanayaan. Odayga ayaa dhihi doona sababta Mustafa xabada loogu dhuftay iyo waxyaabihii oo dhan ayuu ugu sheekeyn doonaa. Arrinkaasna waxaa maqli doonta Gonja. Gonja waxay ogaanaysaa walaalkeed Qaalib inuu Mustafa xabad ku dhuftay, waxayna isku diyaarinaysaa inay ambabaxdo oo gurigii reerkoodii aado si ay usoo canaanato walaalkeed Qaalib. Haddaba Nadiira qolkeedii ayay ku jirtaa, way murugsan tahay falkii ay samaysay iyo Mustafa darteed inuu u dhaawacmay. Waxaana soo wici doona Nihaad, taleefanka mana ka qabanayso. Odaygii wuxuu dhihi doonaa gabadheydii Nadiira qolkeeda ayay ku jirtaa ayaa loo sheegaya. Markaas ayuu wiilkiisi Shaahin la hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa soo bax i kaxeey, beerta i geey. Sidoo kaleetana markaad beerta i geysid walaalka Mustafa soo raadi, isbitaalka geey wuu dhaawacan yahay, naagtaas ka soo wad ayuu dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Gonja oo gurigeedii timid, gabadhii yareedna ay la socoto. Hooyadeed ayay la kulmi doontaa iyo walaalkeedii weynaa ee Nihaad. Markaas ayay dhihi doontaa maxay tahay sababta Qaalib oo xabada ugu dhuftay Mustafa. Waxaa loo sheegi doonaa sababtaas inay tahay inuu u arguday walaalkiisii Nihaad oo xabad lagu dhuftay, Nadiirana ay ku dhufatay. Markii wax walba loo sheegay way qanci doontaa, laakiin waxay leedahay haddii Qaalib uu xabad ku dhufan lahaa Nadiira waxba ma ahaan lahayn, wuu argoostay. Laakiin Mustafa inuu ka argoosta ma ahayn, waayo Mustafa wuxuu ka haliyay ma leh. Mustafa waa ninkaygii, gabadhayda aabaheed waaye, hadduu dili lahaa bal ka waran, hadduu sidaas Mustafa ku dhiman lahaa bal ka waran. Waxyaaba noocaas ay dhihi doontaa. Ugu dambeyn muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Shaahin oo walaalkiisi Mustafa u yimid gurigii Mary ayuuna kasoo raadiyay, wuuna ka helay. Wuxuu dhihi doonaa walaalo isbitaalkan ku geynay, aabba isoo diray, isoo bax. Mustafa wuu diidi doonaa, wuxuu leeyahay isbitaal uma socdo, halkan ayaan joogayaa. Mary ayaa dhihi doonta walaalkaa raac intuusan dhibka sii weynaanin. Haddaba Shaahin ayaa isku dayay inuu qasab kusoo wado walaalkiisii, laakiin Mustafa xoog ayuu sheegan doonaa. Shaahinna isagoo aad moodid in garabka ay wax ka gaareen ayuu goobtii kasoo tagi doonaa, isagoo weliba calaacalaya. Kadib waxaana la tusayaa Gonja iyo hooyadeed oo wada sheekeysan doonaan. Duqda ayaa gabadheydii Gonja ku dhihi doonta gabadheydii dhibka ku haysta muxuu yahay, Mustafa ilaa intee ayuu guriga ka maqan yahay. Markaas ayay wax walba u sheegi doontaa. Waxay leedahay hooyo Mustafa waan isqabnaa mooye, nin iyo naagtiisa oo kaleeto uma dhaqanno, hal qol ma wada seexano, hal sariir ma wadaagno, ilaa haddana imuusan taabanin, intaanoo sano ayaan wada noolnahay. Marka anigana waan jecelahay, maxay tahay dhibkan intaanoo sano u dulqaadinaysa ayay dhihi doontaa. Waxay leedahay si dhab ah ayaan u jeclaaday, sidaas ayaan ugu dulqaadanaya mooye, haddii aanan jeclaan lahayn mar hore ayaan ka tegi lahaa. Sidoo kaleetana waxaan ku jeclaaday naxariistii badnaa oo inoo sameeyey aniga iyo gabadhayda. Marka Mustafa waan jeclaaday, laakiin si hadeer isaga gabadhan kale ayuu jeclaaday, wuxuuna doonaya inuu iga raaco, anigana waan diidanahay. Sidaas ayay dhihi doontaa. Gabadhii Gonja ahayd sidaas ayay ku calaacali doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa markaasi
Mustafa iyo Maria oo go'aan hoosta ka xariiqdeen waxayna go'aansadeen inay meeshan ka fogaadaan isla baxsadaan guri gooni ahna degaan. Haddaba muuqaalka xig waxaana la tusaya markaasi ninkii Shaahin ahaa oo aabihiis beerta ugu tagay wuxuu dhihi doonaa aabow Mustafa iyo Maria gurigii aad ii dirtay waan ka soo waayay labadoodiiba guriga ma joogaan ee sidaas ogo ayuu dhihi doonaa. Kadibna waxaana la tusayaa markaasi Mustafa iyo Maria oo soo baxsadeen guri duurka ku yaara ayay imaadeen. Gurigaasna waxaa degan ama degnaan jirtay Mustafa hooyadiisii waana guri xusuus ah. Gurigaas qaabkii hooyadiis uga noolaan jirtay iyo wax walba qisadaas ayuu ka sheekeyn doonaa. Waana guri murugo leh, taariikhdii hore oo dhan ayuu uga sheekeyn doonaa. Kadib waxaana la tusayaa Gonja oo gurigeedii ay ka dhalatay kasoo bixi doonto. Gurigii lagu qabay ayayna imaanaysaa, gabadhii Maleyka ahayd ayay keenaysaa wayna soo bixaysaa. Waxaa la hadli doonta xaaska Shaahin, waxay dhihi doontaa Gonja intee u laabatay u socotaa. Markaas ayay leedahay meel ayaan u socdaa. Markaas ayay xaaska dhihi doontaa waan ogahay inaad u socotid Maria iyo Mustafa inaad soo kala geysid ayaad doonaysaa. Markaas ayay Gonja dhihi doontaa wax garad baad tahay. Kadibna Gonja way soo dhaqaajin doontaa. Haddaba Gonja waxay usoo baxday Maria iyo Mustafa inay kala geysa. Xalqadana meeshii ku dhamaatay.